madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray shir caalami ah oo lagu la fagurayo lagagana doodayo nabadda iyo dawlad dhiska kaas oo soo qaban qaabiyay maxadka weyn ee The Brain Hearts Foundation ee uu hoggaamiyo Dr. Green Millers shirkan oo diiradda lagu saarayay amniga iyo dawlad dhiska kana mid ah barnaamijka caanka ah ee African Security Dialogue laguna casuumo wadamada Afrika ee muhiimka u ah arrimaha amniga isla markaasina ka qayb galaan aqoonyahanno siyaasiyiin cilmi baarayaan saxafiyiin iyo haldoor kale oo ka kala yimi ugu yaraan 17 wadan ayaa muddada uu socdo lagu faaqidi doono arrimaha muhiimka u ah amniga ugu horeena madaxa maxadka shirkan qabanqaabadiisa leh ee The Great Millers oo halkaas ka hadlay ayaa ka sheekeyay nuxurka shirku ku tilmaamay yahay inuu salka ku hayo amniga iyo dhismaha dawladnimada waxa uu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu horeeyay ee maxadkan ilka qabto wadamada geeska Afrika isla markaasina ay maamul ahaan si buuxda ugu khushuucsan yihiin amniga nabadda iyo xasiloonida ka jirta jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay in shirkan lagu qabto gudaha Soomaaliland waxa uuna cadeeyay inay taasi cadeynayso xasiloonida amniga ka jirta ee ka hanan qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay jirtay iyo sida ay u tahay buqcad dunida ku qabto kalsooni buuxda oo dhinac kasta jidkii dheeraa ee jamhuuriyadda Soomaaliland u soo martay qaranimadeeda sida ay uga soo gudubtay caqabadihii badnaa ee ku gadaana hannaanka ay u xalisay khilaafyadii kala duwanaa ee beelaha iyo habka ay qaran buuxa u nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa buuxdaba u haysta ay u tahay Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku sharaxay khudbadii uu ka jeediyay shirkani madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxay qiimaha ay leedahay nabadda iyo xasiloonida ay dadka deegaanka gacmahooda ku abuurtaan iyo sida ay horumarka loogu gaaro madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay inay Soomaaliland diyaar u tahay inay dunida wax la qaybsato iskaashi buuxana la yeelato cid kasta oo ay isku dan noqdaan isla markaasina ay sii wadi doonto adkeynta amniga horumarinta dhaqaalaha dimuqraadiyadda iyo horumarinta dhinacyada kala duwan ee ay ku hawlan tahay Soomaaliland shirkan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee lagu qabto dalalka geeska Afrika ayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxay fursad weyn u tahay in ay ku muujiso qaangaarnimada dawladeed iyo iskaashiga caalamiga ah iyo kasbashada saaxiibo cusub Zakariya Sudeysi telefishinka Sahana Hargeysa